war qoraalaha oo ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka Soomaaliland ayaa si adag loogu cambaareeyay xariga ay ciidamada booliska Soomaaliland u geysteen qoraaga caanka ah ahna agaasimaha telefishinka Star TV Maxamed Baashe Haaji Xasan habeenimadii 20kii Febraayo 2017kii booliska Soomaaliland waxa ay xireen Maxamed Baashe Haaji Xasan oo ah saxufiye qoraacaan ah oo hadda agaasimaha ah telefishinka Star TV xarunta xuquuqul insaanku waxa ay ugu baaqaysaa dawladda Soomaaliland inay xurriyadiisa u soo celiso Maxamed Baashe si aan shuruudi ku jirin. Maxamed Baashe waxa uu kaga qayb galay hoteelka Mansoor Xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland oo la xuso 20ka Febraayo sanadkii 1982kii oo ahayd markii dawladdi ciidanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre gacan kulul kaga hortageen arday ka mudaharaadaysay aqoonyahamin la xiray. Maxamed Baashena waxa uu ka mid ahaa ardaydaasi gashay mudaharaadkaasi aadka u adkaa. Xuskan oo uu ka qayb galay Maxamed Baashe waxa uu sheegay sida uu uga soo horjeedo qaabka loo maamulay saldhigga military ee dawladda Imaaraadka Carabta laga siiyay magaalada Berbera. Booliisku waxa ay ku eedeeyeen Maxamed Baashe kicin dadweyne iyo khalkhalgelinta ammaanka. Xarunta xuquuqul insaanku waxa ay sida ugu adag u cambaareynaysaa xadhigga lagula kacay saxufiga caanka ah oo ah nin ixtiraam ka mudan bulshada, laguna yaqaano doorkii uu ku lahaa ciidamadii la diriiray ciidankii caburinta ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Qodobka 20-aad ee dastuurka Soomaaliland iyo qodobka 19-aad ee baaqa caalamiga ahi ee xarunta xuquuqul insaanku waxa uu damaanad qaadayaa xorriyadda iyo cabiraadda hadalka. Mustafa Maxamed Umar, Star TV, Hargeysa.